وبركاته دمان هرت مرت شرفت وان سلام يا حلبان هذا إذا ماذا تلياش عيدا كا وقاشا داليرا سبورتس كا دمان بسوين تارك لسكوبي ماتي وان سلام يا هرت دمان مركورة مرك لمات أنا جو أه كتومي هاي شركة ده جود كري ألكان هرت حنقول بشارين يا دمان هرت هذا الوالد سود مي مركورة ميورو كوكوان بنورا نيانو حويان مالنتي جو ريسو أن قبل كواح سي أي أما أن قبل كسو بيري أي مكامها ولكن سي بدان يرد الشركه دا سي دا مر كور اساس كده كو سابسان تاي دان يرد اني دال يرد لا شقيسو غوبل كاستي جوغان ميل كاستي جوغان بولشيدا دوغتا مغالوينكا ان كا شقيننا وحانو كو سينا قيبه هديه دا يو الا فر بدنو ديسكورنا خيالا بدنو غوبل كا يو شقالها يا دان يرتان كا عاونا جيرا دال يرد يا مغالوينكا دمان مركا وا سلاميا حلكان مانتا وحان كو غودونسينينا aba kooxood oo ah gobolka ka tirsan Sanaag oo ciyaartoy ah iyo saddex shahaado oo dhimanka u muteystay shahaadooyinka ah oo gobolka ka shaqeeyo foormaanada gobolka ah oo ah wastaadinta ama foormaanada oo kuwa ayagana warninka magaca leh waxaa la yiraahdaa Maxamuud Jaamac Cabdi iyo waxa weeyaan dubiska leeyahay Axmed Maxamed Ismaan iyo in kale yiraahda Maxamed Umar Maxamed saddexda qof ee foormaanada ah ee gobolka Sanaag ka tirsan waxay muusteeteen ay shirkadda ka muusteeteen inay siiso shahaado sharaf ay ku maamusto taas ayagana waa taa tanna dhalinyaradana waxa weeyaa waa nabadgelyada qayb ka mid ah marka dhalinyarada waxaa laga doonayaa inay goboladooda iyo magaalooyinkooda ilaashadaan anigu raaceer gaabad baanay haddii qof kale moodaysan oo argaaba jooga argaabaana ku dhashay waan ku koray in badan baan wax argaaba jooga qof meel kale ka yimaada mi qof dhalinyaradiisa iyo dadkiisana ogna waan ahay anigu marka waxa la doonayaa inaad magaalooyinkii ilaashataan anigu magaalooyin badan baan tagay dadka waxa weeyaan qof walba asaga magaaladiisa wax ka qabsada oo dhista oo nabadgelyaysaa tartan baa jiraaya tartanka waxa ka harina raac argaaba dhalinyaradiina haddii tihiin iyo haddii aad cid walba tihiin magaaladiina horumarkeeda ka shaqeeya ammaankeeda iyo nabadgelyada insha allahu tacaala halkan imika waxaa naga yeeraya.